waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo oo fariin uga diro warbaahinta ka arkay ganacsade ku nool magaalada Buuhoodle oo runtii bilaabay inuu socosiiyo shilinka Soomaaliga. Aad baan uga mahadcelinayaa ganacsadahaas. Runtii magaciisa hadda aad uma hayo, laakiin naynaas dheer buu lahaa sida ka muuqanaysay. Wuxuu sameeyey dadaal fara badan oo ku aadan siduu shilinka u socosiin lahaa. Wuxuu iskiis u qaatay inuu shilinkii dadka u bedelo. Waxaan kula boorinayaa ganacsatada meel kasta ay joogaan, iyaga ayaa ah awoodda socosiinta shilinka, dadweynaha maaha. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada bakhaarada iyo dukaamada iyo meheradaha wax lagu iibiyo haysata inay ilaahooda uga baqaan, inay bulshada aysan dhibaatayn. Ma aha arrin dowladda ka imaanaysa mar walba. Bulshada waxaa la rabaa shilinka Soomaaliga in laga shaqeeyo. ganacsade Khaliif Cismaan Haaji Cabdullaahi Burcad oo ka mid ah ganacsatada isku beddela lacagaha shilinka Soomaaliga iyo doolarka, isla markaana ah ganacsadihii koowaad ee deegaanka Buuhoodle oo isagu qaata lacagta shilinka Soomaaliga tan intii hakadkay gashay, ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Dani oo shalay kalfadhigii baarlamaanka dowladda Puntland si weyn uga amaanay ganacsadaha deegaanka Buuhoodle, isagoo u sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso. Dhinaca kale, waxa uu mahadceliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Dr. Cabdi Ibraahim Warsame Cabdi Qowdhan oo uu sheegay inuu talaba laba jeer la soo xidhay wasiirku, isla markaana wasiirka u sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay garab taagan tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Thaaniyan, waxaan mahadcelinayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha dowladda Puntland, sidii sharafta lahayd ee uu u soo qaaday magacayga, maadaama aan ahaa ganacsadihii Buuhoodle ka dhaqaajiyay lacagta shilinka Soomaaliga ah. Wax badan oo wanaagsanna u qabtay dadweynaha reer Buuhoodle ama gobolka Cayn, Khaliif Cismaan Haaji Cabdullaahi Burcad. Kolay taariikhda horeyna waa ugu jiray, haddana waa ku jiri doonaa. Halabuurnimadaasna waa mid aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaan kale u mahadcelinayaa wasiir Cabdi Qowdhan, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, oo runta marka la sheego dhowr jeer ila soo xiriiray, isagoo xiriirkaasu muhiimaddiisu ay ahayd taageero iyo inuu garab taagan yahay ka dowlad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa wariye Cali Ismaan Yuusuf Cali Dagjar oo muddo saxaafadda Buuhoodle ku soo jiray. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, dadkii hambalyada ii soo diray, igu soo hambalyeeyay arrinta wanaagga aan qabtay. Waxaan isleeyahay haddii aad taageertaan, waxyaalo intaa ka sii waaweyn baa iga dhex guuxaya oo aan qaban karaa ama aan ku hamiyaya oo aan qaban karaa idinku haddaad taageertaan. Fikradahan hayo ee u baahan in lagaga shaqaysiiyo aad bay u badan yihiin, iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda waxaan ka codsanayaa in aanu kulanno madaxweynaha oo aanu xog badan iyo wax badan aanu isdhaafsanno, maadaama aan odhan karo aqoon fiican baan u leeyahay qaabka maaliyadda iyo maaragtay loo badbaadiya lacagaha. Cali Cismaan, waxaan warankan raadiyahay telefishka SBC Buuhoodle.